ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay aaminta rasmiga ah ee qabsoomi doona shirweynaha toddobaad ee ururkaasi, kaas oo lagu dooran doono hoggaanka ururkaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha ururkaasi yeelan doono saddexda sano ee soo socda. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada moolida shaqala ayaana faahfaahin ka bixiyay aaminta uu qabsoomi doono shirkaasi iyo halka uu ka qabsoomi doono, isagoona fariin u diray dhammaanba cid kasta oo doonaysa inay ka mid noqoto musharaxiinta u helan hoggaanka ururka. Guddida qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12-aad 2020 shaacinayaan in shirweynaha ururka Soolja uu qabsoomi doono 30-ka iyo 31-ka Diisembar ee sanadkan oo ku beegan Arbaca iyo Khamiis, kana dhici doona magaalada Hargeysa. Shirkan oo ah mid la qabto 3 sanaba hal mar oo lagu doorto hoggaanka sare ee ururka ee hagi doona 3 sano ee soo socda 2023-ka. Ururkan ay ku mideysan yihiin guud ahaan xirfadlayaasha saxaafadda Soomaaliland mid dowli ah iyo mid madax bannaanba. Sidaa daraaddeed waxaanu la socodsiinaynaa suxufi kasta oo doonaya ka qaybgalka guddida fulinta ee hoggaanka Soolja inay yimaadaan xafiiska ururka Soolja si ay u ogaadaan shuruudaha looga baahanyahay. Muddada ay furan yihiin oo ka bilaabmaysa maanta oo ah Sabti 19-ka bisha Diisembar 2020 waxaanay xidhmayaan Sabtida 26-ka Diisembar 2020 duhurnimo. Geesta kale, xubnaha guddida qabanqaabada ee ururka ayaa ka jawaabay cabashooyin ay dhowaan muujiyeen qaar ka mid ah suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka hawlgala Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kuwaas oo walaac ka muujinaya habka loo soo dooran doono guddida qabanqaabada iyo sidoo kale musharaxiinta u tartami doona hoggaanka ururkaasi. Qaabka aan u soo xulaynaa institutionada iyo suxufiyiinta madaxa bannaan ee dastuurka Soolja ayaa caddeynaya sanad walba hadday inta kasoo qaybgeli jirto waa la garanayaa, sidii caadiga ahayd loogu soo qaybgeli jiray maa loogu soo qaybgeliya. Hadalladii qof ay dowladdu wadataa ku jira, dee qof walba wax laga dooranayaa hoolka ama ku dowladda ha soo baxay wadato ama ku idinkaad wataan ha soo baxee, qof walba codkiisa wuxuu ka helayaa shirweyne. Maaha qof inta la meesha la keensado la odhanayo hebel baa guddoomiye ama hebel baa guddoomiye ku-xigeena, qof kastaaba halkaas codka nasiibkiisa ka qaaday. Ururka Soolja maaha wax xidhan warbaahinta madaxa bannaan oo keliya, waa urur ay ku mideysan yihiin dhammaan mihnadlayaasha saxaafadda, mid dowliya iyo mid madax bannaanba. Maadaama mihnada uu leeyahay, xaq buu u leeyahay ka jooga TV-ga qaranka, ka Radio Hargeysa jooga, iyo ka Dawan jooga, iyo ka Wargeyska jooga, ka Soomaa joogaaba. Maadaama uu wariye yahay isku xuquuqnaatiin inuu isaguna xaqiisa xuquuqdiisa meesha ku raadsado. Shalay warbixintaad soo saarteen aad baan u bogaadinaynaa ka guddin qabanqaab ahaan, si wanaagsan baan aad u hadasheen. Cabashadiinana waanu maxaa la yidhahdaa, waan dib u eegid baan ku samaynaa ka guddi ahaan oon ka garaamaynaa. Soolja 7 shirweyne hore kan imika ayaa kii 7aad noqonaya oo la soo qabtay, 6 shirweyne hore la soo qabtay, qaab iyo qabanqaabo iyo xeerarkooda loo maray. Cid soo magacowdo oo soo xusho oo intay keento shir ama hudheel tiraahdo nimankaasaa dooranaa ma jirto. Nimankaas fikirkooda hadleen Soolja sida caadada u ah doorashooyinkeedu waa dimuqraadi, dadkuna dareenkooda cabbiraan. Waxaan ku dhibsanayno aan ku ceebaysanna maaha, laakiin waxaanu leenahay waa in ay ogaadaan shuruucda Soolja ku shaqeyso. Xafiiskii ka heliya haddii aanay garanaysaayay xoogaal ahayn ama aanay arag inay akhriyaan dastuurkeeda. Soolja waxaa leh suxufiyiinta Soomaaliland ee mihnadlayaasha ah, ma laha mulkilayaashu. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiqani Boos, wararka muqbahiya Carangabadda Astor 4 TV, Hargeysa.